السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحافة وسود وين؟ إمبارس بين عرق. مدير بان حلكها وذي وحبيس كتشوبي بري أنا ورشة. يا ترى وين كره رجنا؟ إذا نوى تبي سيرنا كره رجنا أنا وتبي. بعد مدد غير وحي ترى مك. أنا نسقورها نوان إذا كيري. مركب كوبان وحيلتها وحول وحول ورايا ما يعلن بالجريدة. من القضية ضلك جديس ويفي عنتها وويس وانتي ويتيران ضل والبا كلا عبشو يو حيارة هذه تيران القضية السامية وترى تدي استلاء ولا وقف استلاء تيجا نو هذا الله بركذا أمره لي رب راسك قبصلا بقولك أبو غمير من قريد الكوناس أنت حاجة سياسة صدى حزب قرن باتري oo jooga oo dalka siyaasadda ka mas'uul ah laba waa mucaarid midna waa xaakim oo ka wakiila xilkuna wuxuu saaray xaakimka xisbiga xaakimka inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh qaybtooda sharcigu siiyay inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaan ay qaataan anaa taa diyaar baan u ahay waan wada shaqaynay oo waa is aragnay ولو حزبنا وداري وكلا أنا حيل كيجو أنا أدو فرفرناي مروا يسرقناي سووا نكسب بانو كوكلا تجناي إن أنا نسوا نقولنا وض شقيننا وكل شيء ناي تيا هواونا حزب قاعد وض شقي وعمان قد حيس وحن وقال الله هاي تساله هذا دليش هذا يروح حيل كود معارض القتال وهم لا شقين maalintii la idaariyay waxa isbedelay oo dhamaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamay waxa la idaariyay inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aan doonmo aan soo marahay waana waxaan ku dhisanahay dimuqraadiyadda dawladnimadu nuxurkeedu waa intaa mas'uuladaas aanay saarinta waana fuliyaa waana fulinayaa bini'aad baan ahay haddii aan gafo toosin baa laygu leeyay waxaan soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay xisaab noqdaan ama af umada ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin mujtamaceen waa badayah dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata si aan u dhisanay mujtamaceen culimadu qayb weyn bay ku leedahay dadka tujaarta ee lacagta businessmenkuna cod weyn bay ku leeyihin bulshada raydka asiifa sosaytuguna cod weyn bay ku leedahay madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay intaba waa gool lahado markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay waa talo badan waxaan lagu soo ururiyaa xisbiyada xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa waxaan leeyahay qof kasta oo muddo karo hadlaya da ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan ama xil ummadda u haya ku doonaya ahaade markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa ummaddu baa qiimeynaysa waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaan isu marayno ee dad waayeela oo nabad laga filayay iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan aakhirooda iyo adduunkooda midna waa wanaagsana mujtamacuna uma wanaagsana xisbina kagaba wakiil aha xukuumadda kagaba wakiil aha eh waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan intaa u dhaafi maayo odayaasha hadduu sheekh yahay hadduu madax dhaqmeed yahay hadduu aqoonyahan yahay hadduu midhibaacmitiro yahay hadduu isirsaatig yahay hadalkeen ku hadlana waa mid qaranka u daran u hada haddii la isdhaliinayana nidaam milkiilaha ka baxsana waa inuu hada wixii fidna iyo tafaaruqa waa ka soo horjeednaa xil baa naga saaray inuu ka lahana dadka fidmadooda laakiin qof walba jaaliskana waa siinaynaa waanu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii laisu keeni lahaa ee fidma laga dhex abuuray taa hadallada duurduurka ee maanta dhexdeeda ka jira waan kale nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo soomaaliya soomaalilad iyo soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu somaliland nahay somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay somaliland kusoo duushay caalamka waxaan u sheegaynaa somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a somaliland gambaruu ka dhaqaaqay tuu ka raqmu tagay labadu waa somaliland ciidanka somaliland iyo dowladda somaliland iyo shacabka somaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda
هذا وح كقصنا يا إيه هذه ملك الدجيان والسمالنا عارف هو حنوش شيء هذا كنا نان حد جبين الدولة الاستعمار كسبيين إيه أفريقيا ده مخدر قنطي أفريقيا ده ورحية كمان نان حد جبين كمان جد بينه أولاد وما تشيده إن أرمانة أولاد عدنا لقناه وما تشيده نودر ماها يجا نودر ماها ما أنت الصومالي يستعمل الله بدو أولاد متاكية daqaluhu waa yiri burbur badan bay ka soo kabanaya dadkoodu maanta wuxuu baahay horumar biyo caafimaad waxbarasho shaqo Soomaaliyad waxaan u sheegayna caalamka oo dhan iyo Soomaaliya anagu dagaal diyaar ma nahay dalkayaga joogna waliba halka imka ciidanka degan yahay tukara 70 km buu xadka u jiraa historiska Soomaaliland wuxuu qoraya in حكومه سوالاد اي سو سوقته حدودها سوماليلاند هلكي لي داريبه كميت دستور كاي فراي بارلمان كاي غدبا جوغا شعب وره هاي غدبا جوغا وره حدود دي لطره وحن كو دوره حدود انا كو تغرين بتغلي سوماليو غران باينو ابابو كا كسودا اي قبري غسلكا كو هيا اي عيدمو لا سو دووي wax alle iyo wax maanta dagaalka loo abaabulay garameen haddii mid tahay suurto maysay waxba yeenan isku maaragtay isku soo wareegsan hadal haddii micnu tahay nimanka xabar jooga inay leeyihiin anaga muqdisho oo hoos Soomaaliland ma jirtee waa gobol Soomaaliya kamida walaalow horta jiraba waa Soomaaliya waxaan leelahay taas mid ku suurto maysa maaha wanaagna ka iman maayo haddii ay taasi ka fikir tahay oo ay ka go'tay inay soo duusho oo tira Soomaaliland baan xoog ku muqoonaya waxa Alla ka dhigay noqol difaac la diyaarna dalkay waa daafacayna Soomaaliland dalkeeda way daafacaysa iyo waa isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysa waxaan noo ogol xeerka caalamiga ah waxaan noo ogolka Afrika ka dhaxeeya waxaa noo ogol Ilaahay nagu awray dhulkan ee isaga mooyay aanan cid kale ka marsanay waxaan ku talaynaa inaan naga talaa Soomaaliya Muqdisho ka talaya waxaan leelahay waxa inoo dara inaan wada hadalo oo wixii naga dhaxeeyay aan kala guranno dhexsara ka warbaro hadal bilownay hadalka kamayd aan ahayn daacad kamayd aan shaqeyn waxa ka dhigtay waqti lumis haddaan Soomaaliland waxaan uga go'an oo aan aaminsanahay wixii khilaaf ah aan ka tirsanayno ama arrinta dhex taala inuu ku dhimanow hadal haddana wada hadalkii oo leenagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka cidii doorsay waxa asab diyaaruna gartaydu waa noo go'antay waa naga cadda waa noo dhantay mar labaad waxaan ka deeyna hadii aan soo weerartaa oo xadka ka soo talowdaan anagoo ilaah la kaashana waxaan runaa sida aan horeba ninka soo rogo nagu soo duulo ugu adkaan jiray inuu ka adkaan had kayagina waa tagay hadda soo duushaan ogaada taa taas ka hadal qodob kalaad ee ummada Soomaaliyeed ee isweysa hadaan xukumadan ahay waa sicir bararka waa faqra waa dhibaato inoo taala waan ku jiraa waan inala taf dheeraatay hawsheed waxaan filayaa laba saddex cisho soo socda in uga soo baxayo wixii lagu doonay lahaa umadoo maana ka seexan way nagu cuslaatay way taf dheeraatay waxaan u baahanahay qorsho aan soo noqonin oo aan qalad ahayn oo laabla ka ahayn laga bogtay cidda khusay soo dhamay ka wada hadashay cidda aqoon la mid ah lagala hadlay iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan in hawsha uga jaro waa hawl culus dhibaateeda leedahay xoolo waa xiran yihiin halka uu qulay lacag ka la adigra xoolaha ahay waa u dagaal galeena in ila aanu furro inagana waxa ino wajiga shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha ee haysta inaanu gudigid sameyno oo ugu yaraan aynu yareyno waxyaalaha faahfaahka haysiga ee qaadku koobkay 500 milyan oo dollar ilaa 700 milyan baan ku bixinaa qaadka sanadkii bal maanta qiyaas tawan yaray kara qof walba soo qaam kara waxaad qaadka haddaad labada majood mid ka dhigto qoyskaaga u horeysa waa dhaqaale koris waa koobkeed aad tii kara haysta laba cimiladu way nagu yaraatay way roobku yaraaday wax soo saarku yaraaday
gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 mm ama 500 mm rooba 300 bay ahaa ama 200 mm xataa garoob iyo mabaxaan iyo arabakhidi ma bix karaan bay aad yahay magaalada Hargeysa joogna 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365 maalmood ee sanadka inay heli jirtay 900 maalmood roob ugu yaraa 80 oo sanadkii imanaya ilaa 400 mm saddex iyo saddex sano u dambeeyay Hargeysa mar roobka heshaa waa 20 cisho oo weli aan ahayn roobtayisa oo mira wax soo saara xataa daruurihii dib toog jiray noocii daruuraha ma jiraan waxaan u baahanahay qarar ahaan inaan fikirno oo dhibaatooyinka dabeecadda inoo keensa ka hortageeda iyo sayn u noolaan lahayn ee la roobka xoolo inoo ku xidhaara weeraaday dalagii inoo bix jiraadkaana ma baxo waanaanu dhaqanahay dhulka loona joogi doonaa inaanu ka fikirno anagoo sugan dalal badan baa inaga roob yar oo laga yaaba inay 100 mm sanadkii ay helaan oo haddana nuur oo wax qada oo wax beera Tunisia ka mid ah Israa'iil baa ka mid ah qaar badan oo kale ka mid ah waxaan u baahanahay inaan aqoonteena u jeedino war cimilada isbeddelka sare u noolaanaa laakiin taas waa istaraatiijiyada tan cirbararka maanta labada shay soo socda saddex shay wax naga soo bixi doona laba safar oo aan ku tagay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray anagu waxaan u tagnay Soomaalilandu waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo igad iyo AU-da idinkaa jaaran oo xogaala garteeda hanu loo qaado Soomaaliland sidan waa anaa ku xukuma iyo waxa ku tidaas waxay keeri doontaa cawaaqif Soomaaliland waxay tirsanaysaa 19 sano hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay 26 sano dambe dhibaatada gaadhay ka weyn ee loo diiday inay talaabo horumar qaado Soomaalida lagu amaanay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo lagu amaano u baahan waxaan ku codsanay garteeda in la qaado Afrika oo ayda la gooyo waan ku xoojinay waan ku codsanay jaalku inuu horgala sana aniga ku socon karay Soomaalida anaa ku xukumo in muqtal laga dhaahdo oo gorza laalaato ku socon doon aad baan isku afgaranay waanu ka sugeynaa waanu daba joogeynaa taas nin la ogolgasha talo arkiya Soomaalida qeylada waan halka aan u aragno inay Soomaalida xoog u saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo kan hallo iyo wada shaqeyn iyo wixii baa cusra dhaafsan kale ayana waa ka hadalnay inagaana la rabaa waxaan caalamka u yibgeynayno hadii baa cusra laga dhaxaynayo inuu soo saaro dalka baraka jira galbeedka soo bilaabme saddex sano ka hor ee noobra lagu hayay iyo jidda galbeedka waxa ka dhacay tiiteedii soo taagan xalafku waa dhamaaday xoolihi way dhimanayaan hadda ilaahum baa inoo soo gudban karaa ilaahum baa gacanta ku dhan karaa waa ilaahay waa barayada isku tashina uma baahna cimilada isbeddesha dhib badan bayna u haysaa nolosheenni oo dhan bay bedelaysaa abaare waa soo noqnoqonaya kuwa kale way soo noqon doonaa caqligi iyo tamarti iyo isturgi iyo midnimada laga rabaa waa gudbana dowladda waxay taagtayda qodobka ugu dambeeya saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda saxaafadda iyo annagu isku shaqaalnaa shaqadeenu way isku xirantay siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafadda aan xil weyn baa haysaan awoodda afraad baa noqoteen nabadeena mas-uuliyad baa na saaran is-ixtiraam baa naga dhexeeya is-dhegeysi baa naga dhexeeya inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexeysa intaa diyaar baan wada wixii midmada u dhexday dhaca washa soo galay inaan soo nimaadno kooda hadlayno saxayna oo gala waad in ixtiraamayna qadarintan inaan u tirsanayna qaranka washa oo haysaan ee wali wada dhaqaalaha yar ee ku dhaartaysan imaan oo idin ognahay utadoo u imbaati marka xagga loo eego ragga saxaabada ka shaqeeya baa u fiirso ragga waaweynaa ee ka horreeyay ee 60-kii soo bilaabay 70-kii 80-kii nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigi ma jiro nin waliba isaga oo madax xarifaayo oo cireysta oo bidaarsa boobesh ku gala ragga magaalada jooga oo fiirsa saxaafadda shaqeeyay waxaan u qabaa raggiina ragga ku dayday wadada maray inaan muwaadiniintii dalkooda u shaqeynaya ee aan guri doonin
intaasaan la gola imid waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.